dagaalka sharma arke cabdi naasir maxamed sharma booi abwaan daahir cabdulla cali suu oo xali la soo afjaray dadaal iyo juhdi dheer kadib dagaal labadan shakhsi ka dhaceeyey oo baraha bulshada aad u qabsaday ayaa shacabka soomaaliyeed aad ugu falceliyeen ayaa xali suu gabagabowey kadib markii abwaan daahir cabdulla cali suu barihiisa bulshada uu ku shaaciyey islamarkaana uu sheegay in yuutuubka uu ku celinayo gacanta sharma arke cabdi naasir maxamed sharma booi kaas oo ah fanaan caan ka ah geyga soomaaliya isla markaana aad u gelgelay baraha bulshada abwaan daahir cabdulla cali suu iyo sharma arke cabdi naasir maxamed sharma booi ayaa waayihii u dambeeyey waxaa ka dhexeeyey dagaal afka ah kaasoo ugu dambeyntii sababsaday in abwaan daahir cabdulla cali suu uu ka soo dhex hadlo yuutuubka fanaanka caanka ah sharma arke cabdi naasir maxamed sharma booi taas oo taageerayaasha sharma arke cabdi naasir maxamed sharma booi ay aad ugu falceliyeen isla markaana baraha bulshada aad loogu hadalhayay dagaalkaas ayaa sidoo kale wuxuu dhaliyey dagaal shakhsiyaad caan ka ah baraha bulshada oo aad isku ugaarsanayay baraha bulshada xalay waxaa soo yeeri war farxad leh waxaa soo baxay warar ka qancinaya dhammaan shacabka ku xiran sharma arke cabdi naasir maxamed sharma booi waxay ahayd habeen weyn habeen khayro badan habeen sharma arke cabdi naasir maxamed uu xorriyadiisa dib u helay isagoo sidoo kale u mahad celiyey abwaanka caanka ah daahir cabdulla cali suu sharma arke cabdi naasir maxamed sharma booi oo waraysi ka dhiibayay baraha bulshada uu ku leeyahay daahir cabdulla cali suu ayaa wuxuu sheegay inuu yahay guddoomiyaha social mediaha islamarkaana uu ugu mahad celinayo sida geesinimada leh oo go-aanka uu u qaatay islamarkaana uu ku go-aansaday in yuutuubkii dib loogu celiyo sharma arke cabdi naasir maxamed sharma booi aaminsan waxaawaa inaan xarnahayn waa kana aniga waa furnaa waa soo jooga caasimadii aan joogaa maasha allah alxamdulilah maasha allah wax iga maqanna ma lahan maasha allah ujeedii soomaaliyey ammaanadu waa wax cajiiba waa ujeedii soomaaliyey mataqaanaa sharmaarke inaan mataqaanaa baalkiisii aan gacanta ku celiyey dad badan ayaa aad arrinkaasi ula yaabay kadib markii abwaan daahir cabdulla cali suu uu ka soo dhex hadlay yuutuubka sharma arke cabdi naasir maxamed sharma booi kaas oo muddooyin badan uu gacanta ku hayay balse abwaanka ayaa xali go-aansaday inuu dib ugu celiyo fanaanka caanka ah sharma arke cabdi naasir maxamed sharma booi gacantiisa wuxuuna sheegay abwaan daahir cali suu inuu iska cafiyey sharma booi iyo sidoo kale deeq darajo oo uu sheegay inay dhibaato u geysteen balse wax daala ah uu u raacanaynin abwaanka ayaa hadalkan wuxuu noqonayaa hadal geesinimo ah hadal karti ah hadal uu ku muujinayay sida uu u jecelyahay horumarka dhallinyarada soomaaliyeed isla markaana soo kubcaya abwaan daahir cali suu ayaa hore u soo gacan qabtay fanaaniin aad u fara badan isla markaana ku dhiirigeliyey horumarka iyo hanka guusha fankooda wuxuuna sheegay inuu taageero sharma arke cabdi naasir maxamed sharma booi cid walba oo barihiisa bulshada ku xiranna uu ku dhiirigelinayo in ay garab istaagaan fanaanka taageeristooda ay muujiyaan sabiskraab like share intaba ay ka xasin abwaan daahir cali suu ayaa sidoo kale u mahad celiyey shacabweynaha soomaaliyeed wuxuuna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay sida ay ugu shaqeeyeen heshiiska labadan shakhsi waxaa ka shaqeeyey dhallinyar soomaaliyeed oo gudaha dalka soomaaliya iyo waddamada qaaradda yurub joogto kuwaas uu aad ugu walaacsanaa arrinta sharma booi iyo sidoo kale abwaan daahir cabdulla cali suu oo baraha bulshada aad loogu hadalhayay facebook youtube twitter tiktok instagram ayay qabsatay sheekadaasi dacwade maxaad ugu tali lahayd shakhsiyaadkaasi caanka ka ah baraha bulshada heshiiskooda maxaad ku soo dhaweynaysaa adiga daawanaya warbixinta wixii aragti ah tale iyo tusaale oo aad noo haysid waxaan kaa codsanaynaa qaybta hoose ee commentiga inaad noogu reebto warbixinta adigu hadda daawanayo sidoo kale sii sheer garay saaxiibo badan gaarsii durdurmeedii ayaad nagala socoteen waa saaxiibkiin catooshire mar waliba waxaan jecelnahay horumarka guusha iyo gubinimada soomaaliya soomaaliya ha noolaata ayaan idiin lenaa nabaday asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu magaceygu waa doctor cabdifitaax axmed xuseen ka howlgala isbitaalka soomaali syrian hospital ahna madaxa saalada isbitaalka soomaali syrian specialist hospital waxaan dhammaan bulshada soomaaliyeed ugu bashaaraynaynaa in isbitaalka soomaali syrian specialist hospital uu sameyn doono qaliimo lacag la-aan ah qaliimadaasoo kale ah qaliimada laserka iyadoo uu fulin doono doctor luwai ghanim kamil oo u dhashay waddanka suuriya
لهنا إن كبدن صدن صنع قبل الله نختارك وحوسمين دون قليموينك سيدا سارستا حميتي دا نبروينك كانسركا قليمضا كاذهستا قليمضا إرنضا قليمضا حنياها بيها قلا يوحي كالي أو قليماء سيدو كالي إشترك سومال سيران وحاكول قشو دكتور الصفا ورالتي ودن كسوريا لهنا خبرات إن كبدن لغتن صنع يدو سمين دون تقليمضا ليزركا سيدا سارستا منك تبوينك حران iyo qalimada hooyada uurka leh sidoo kale dhaqtaradu waxay isticmaalaysaa qalab casri ah aan hore wadanka loogu isticmaalin dhamaan qalimadaas oo idil isbitaalku wuxuu ku sameyn doonaa hab lacag la'aan ah waxaana isla sameyn doona qalimada doctor Luway Ghanim Kamil iyo dhaqtarada haweenka oo ah doctor Safa Urote wadanka Suuriya insha Allah qalimadaas oo idil dhamaan bulshooyinka Soomaali waxaan u bishaaray inay lacag la'aan yihiin waxaan idin ku soo dhaweyn doonaa gacmo furan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.